qofka codka ino soo duubay waa in uu yiraahdaa waa in la sii daayaa haduusan dhihin waxa weeye kuma degdegi karna marka ugu horreysay laay aan hubinno studio warbaahinta s m c walaal ayaa qadka ku jira waa soo dhaweynayna halow halow asalaamu allaahi calaykum asalaamu calaykum aadan seetahay wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu walaal qaaliya soo dhowow barnaamijka waaoo dhowow canada waa soo dhaweynayna aadan waxaa iga tala ah aniga haddaan tala siinayo madaxweynaha oo daacadda ah ee lafta gareen inuusan ka yeelin inuu imaado because ninkan suuxiso waay suuxiso waa gartay marka anaga ra'yi ahaan waxaan aniga ra'yi ahaan aan soo jeedinayaa inuubaba kasoo degin garoonka baydhabo ka waran lafta gareen haddii xamar imow meeshaan ku heshiinaynaa la dhaho xamar inuu aado ma kula talin lahayd hadduu aado taladeyda waxay iga tahay inuu xalano maaragtay ay isku qaabilaan because meesha aamin ma jiro aamin ma jiro okay maxaad isleedahay in lagu samayn karo ma qarax mise ma arkaysa waa la dili karaa waa la samayn karaa ha is ilaaliyo be careful because waxa waaye waa loo dhaarsan yahay imaanshaha hadda wixii ka dambeeyo ma tegi karo xamar haddii ay rabaan inay isqaabilaanna waa in ay isku qaabilaan xalana gudaheeda waaye khadiijo maxamed diiriye oo ma arkaysa jabuuti kusoo dhimatay maxaa loo buunbuunin waayey oo wasiirad miisaan le ku ahayd dowladda soomaaliya khadiijateediyaa dhammaatay haddana waxa waaye maxaa buunbuunis ma jiro waa iska caddaa iyada jabuuti ay ku khaarijiyeen way ikraan tahliil faarax kiiskeeda dibaa loo soo celiyay hadda maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga ikraan waa iska caddahay ikraan waa iska caddahay godkii lagu duugay waa tii la helay oo lagu riday marka arrimaha waa isu soo furfurayaan xaqii feeraha xaqii afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa aadanow wax walba step step ayuu usoo dhacayaa waa arkoosa adduunka madaxweynaha soomaaliya dadkii maryaha gudguduudnaa cadaaladda ikraan u dooda ayuu ka mid ahaa maxaa ma arkaysa macnihii hadda xukunka markuu qabsaday xuquuqdii ikraan tahliil muxuu ugu doodi waayey maadaama uu lahaa aabba soomaaliyeed ma tiid miya farmaajo madaxweyne ma naxaysi waa tii uu lahaa maxaa hadda u diiday xukunku uu joogaa laba sano wallaahi timir lafaa ku jirta wuxuu u diiday laakiin arrimaha waa iska soo daba dhacaya maadaama cadaalaba wasiirka cadaalaba laga qaadaayo meesha ayadaaba iska soo dhicdhici doonta hasugi waaye war jiraaba cakaaro fariinta aada u diraysaa ciidamada soomaaliya maxay tahay oo la laynayo ciidamada soomaaliya wax badan ayaa la hadashay oo u digtay waxna hadday maqlaayaan inta hartayna waa loo dhammaystiraa haddaysan ka joogin kuwa weliba bariira la dejiyey aa shalay ka hadlaysay ha u noqdaan waddankoodii iyo maaragtay magaalooyinkay ka imaadeen waa u digtaa mar walba waana lalaayaa marka hadday wax maqlaayaan waa u digtay way inta hartay owlba wax ma harin inta hartayna waxa laga cabsanaa inba loo dhameeyo iyagana dagaalka sokeeye ee siifadda iyo hoogga leh dir iyo mareexaan 120 ka badan bay iska dileen gobolka galguduud maxaad ugu baaqaysaa labadaasi beelood walaalaha ah labadaasi beeleed waxaan ugu baaqayaa inay si nabada ku kala joogaan dagaal waxba ma taraayo soomaaliya 40 years ayay isdagaalayaan gowda isku hayaan wax ay natiijo ay ka hayaanna male waxaan u dirayaa baaq dheer ugu dirayaa inay si nabada ay maaragta ugu wada noolaadaan meesha ay ku wada nool yihiin ay nabad dhexdooda ay dhigaan aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi soomaaliyeed oo naga soo wacday dalka canada waqooyiga maraykanka waan u mahadnaqaynaa waqtigeeda qaaliga ah iyo sida hadalka wanaagsan ay u dhigtay saynab ayaa lagu magacaaba haddaanan khaldanayn ma arkaysa ajri xasanaad aan lasoo koobi karin eebbe hasiyo sida fiican ay u hadashay daraaddeed halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa barnaamijkeenna dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow oo waqtiga badan aanu gelinay si shacabka soomaaliyeed oo dhibaataysan
ودنكودو بربرسان يحي معني وحبدان اي اوغا هادان انو خليه ورباهين منهن ورباهين نفر بدان ونقاف دير باتشره بلسا لكن قده دادك ان فكرة دود لسيو دود اللقايبية والد ديدي صوابتنا والا فامي كرا او ودنك الدكتاتوريات بالالة دونية انو نوحانو كعرارينا الدكتاتوريات هديك عانكي ملتريغا Soomaali ay la dagaashay tiri maamulka in la fidiyo federalism lagu dhaqmaan doonayna qof walba deegaankiisii Soomaali oo walaal oo mideysan mar hadii wadada Soomaali ay qaadatay xukuumadan hadda joogtana iyadoo lagu doortay dimuqraadiyad iyo federalism dastuurkii ay bedelayso eelada lama hadli karo lama dhuusi karo markayse macnihi diktatoriyad ayaan dalka ku dhaqayna haday leeyihiin si taasi aan uga badbaadno sifo Soomaalida aan loo waayin sifo dagaal sokeeyo aan dhamaad lahayn dalka aanu uga curan kuwa hadda bilowday kaaba waxaanu ku tala galnay marka inaan juhdi gelino shacabka Soomaaliyeed tusino nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo inuu khaldan yahay bad iyo berri dad iyo duuyo intaba qatar uu ku yahay marka gabadhaasi u dambeysay Saynab oo Kanada naga soo wacdayna mar kale iyo mar labaad waanu mahadnaqayna رب العزة كسكو أذين كان دمان انت ماشان كهذا شيء رقا يدومر كشرفت له متحللين تسياسيين تأه ماركا يسي مقعيدو دهال كان آن كسوكو بكرين تلادة بدن وان امهد نقينا رب العزة ايا مهد له وحاسدو كلا مهد له انبياد الهي نوصو ديري ونلوشا تندم بئي مدى حد آن كنو لنهي ايا مدى تكتاي وحيقا قولكي اي بنسو جارسيي iyagana waan ku salineynaa dhamaantood alayhi salaam annagoona kala reebin waalidiinteena macnahe na dhalay nagu barbaariyay diinta iyo afka iyo asluubka iyagana adduunyo aqira nolol iyo geeri inuu ilaahay u naxariisto waan u duceynaynaa macallimiintii waxna soo bartay iyaguna waan u duceynaynaa adduunyo aqira inuu ilaahay janeeyo adinka dhageystayaasha inta barnaamijka qayb ka qaadatay inta aan ka qayb qaadanno waan idin mahadnaqayna inta ina jacayl inta aan jacaylayno waan u mahadnaqayna ma jiro qof Soomaali aan rabno inaan xumeyno oo shacab hadaynu nahay warbaahinta SMC dadka anaga qalbiga nagu qabtay oo xumaan naga filan kara inaan wax toosinaan rabna waan u khaldami karnaa cafis baan weydiisanayna inta anaga macnaheedu nagu xad gudubtay si dadban iyo si toosa iyaguna waan iska cafinay maadaama adduunyada maalmo kooban ay tahay dardaaran kana waxa weeye amalkana ilaahay dirtiisa u qabo maxaa yeelay midkaadu amal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibay la isma siine muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato ballantanadu waxa weeye inaan ku kulanno xawdki nabi maxamed kaleyhi salaatu wasalaam ku salli rasuulka kaleyhi salaam liibana adduunya aqiraba waxaan idin leenahay walaalayaal ballanteenu waa jannatul firdawsa firdawsa